bariis iyo baasta iyo digaag faham iyo borosti iyo malay iyo fuul iyo sawaayad iyo shakshuka diyaar. magacayga waa Abdiraxmaan waxaan ahay Soomaali. وأنا ناجي علي يمن، ناجي علي صالح يمن. kan maxaa loo yaqaanaa macallin? ستيل هوس شكرا Okay, شكرا shukaan waxay u egtaa malaynaa shukaansi ma la dhihi jirin. Assalamu alaikum guys, welcome back to another Somali vlog. So we are still in Mogadishu, Somalia, and today I'm gonna explore you another vlog inshallah. So let's see Mogadishu, Somalia right now. Okay guys, still we are walking in the road, and inshallah today I'm going to vlog you while I'm driving my first time. So I'm gonna take a driving lesson today inshallah. Sidoo kale waxaa ila socda walaalahay kan waa Isma. هاي أصحابتا سود هذا صباح كله وقت كله فيديو كله Isma aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa garabkay midig taagan Hanad. Haye Hanad. يس أصحاب سود هذا ما أنت فلوك كله ويلي أسميني أنا فهمت ما أنت قارودو ربنا أنا برنو مركاركنا إن شاء الله. yaa inshallah asxaabta waa mahadsantihiin soo dhawaada mar kale still waxaan ku soconaa wadada inshallah waxaan siin doonaa waxyaabo aad iyo aad u qurux badan oo aad markaas jeclaan doontiin kala heli doontiin inshallah. Now we arrived in the main road, waxaan imaanay wadada inshallah waxaan tagi doonaa meesha aan ka qaadan rabo cashirka driving lessonska. So sidan camal ayuu eg tahay wadada sidaad u jeedaan dhamaantiin inshallah halkan waxa igu sugayo mooto bajaaj iyo mid kamid ah asxaabteeda magaciisa lagu magacaabo Godax asiga oo nageyn doono meesha aan ku qaadan doono cashirka driving lessonska inshallah. Waxaan rajaynayaa vloggan maanta inaad wax badan ka faa'iidi doontaan, wax badanna ka ogaan doontaan magaalada Muqdisho inshallah. Hadda waxaan isku dayaynaa inaan la hadalno asxaabteeda ama walaalahay ila socdo, sidoo kale yarka ama saaxiibka inoo wado mooto bajaajta ayaan isku dayaynaa inaan la hadalno inshallah. Let's see. Okay, السلام عليكم صاحب سيتاي. عليكم السلام ورحمة. Okay, maanta waxaan rabnaa inaan tagno waxaan qaadan rabaa driving lessons inshallah. Waxaan tagaynaa meesha lagu magacaabo isgoyska Tarabuunka ilaa meeqa daqiiqo camal ku tagi karnaa? لا تضبط. ilaa 7 daqiiqo ku tagi karnaa. Okay asxaabta hadda waxaan joognaa meel lagu magacaabo Hotel Guuleed ama meel u dhow meesha aan rabno oo aan ka qaadan doono driving lessonska inshallah. sidaas camal ay ogtahay wadada sidaa arki kartid inshallah waa isla socon doonaa wax kasta oo aan sameeyno inshallah waa idin soo bandhigi doonaa. sidoo kale haddii aan waqti helno waqti inoo soo haro waxaan rabnaa markaas inaan tagno maqaayad Soomaali. haddii waqti inoo suurtagali waayna markaas maanta vloggan halkaas ayaan ku joojin doonaa inshallah. hadda waa bixinaa isla socono.
okay bismillah halkan waxaa soo doonay hadda waa balan maal gaari biri maal gaari gacanta agadiga dhaafaraha fidana labaas ma daba dhaaf. Hey everybody, a just quick shout out to my live one-on-one classes and also my online courses. Are you really struggling how to speak a better Somali or maybe how to write or read the Somali language? If that's the case, I have a very good solution for you. Just imagine, I have been teaching Somali online and offline for 5 years now. And from that, I have helped hundreds of students who were struggling how to speak a better Somali or maybe how to write and read Somali language just like you today. And the most interesting part is that all of them were not Somali people, just like this famous American YouTuber called Shauma NYC. Sambus wali amar intay. Sambus? Sambus. Sambus waan jeclahay. Sambus iyo Pinto. Sambus iyo Pinto. Sambus iyo Pinto. You can start right now by just going this video description and you can get my online classes, my flashcards, books, every material I've created so far on my website, somaliwithabziz.com, and then you will get an incredible 90% off for a limited time. And thank you so much for your time. I hope I'll see you in the course. And now let's go back to our vlog. okay asxaabta waa imaaday markaan goobtii aan ku baran lahaa gaariga soo halkaas waxaa jooga darawalkayga insha Allah oo tagi doona cashirka ugu horeeyay maanta ayaa bilaabi doona insha Allah soo la socod wanaagsan sidaan ay u egtahay meesha gaariyaasha oo dhan halkaan ay joogaan halkaas waxaa ka muuqda wadadii weyneed ama laabigii weynaa ayaa ka muuqdo okay soo hadda waxaa u tagi doona darawalkayga halkaas ay joogaan asaga iyo walaalahay Ismaaciil iyo Xanad sidoo kale so ila socdo insha Allah oo tagayna hadda okay asxaabta hadda raba gaariga ina galo gaariga waa kana waxa ku jiro macalinkii gaariga ku jiro insha Allah so waa maalintii koowaad ee gaari aan wadi doono ama sidoo kale aan taaban doono insha Allah markaas la socono gaariga waa kana macalinkii oo tagi doona waxa weydiin doona su'aalo badan okay asxaabta hadda waxa ku dhex jirnaa gaarigii marka macalinkii waa kana macalin soo dhow seetaay ما شاء الله معلم تعال سيدها alxamdulillah khayr waaye okay asxaabtu waxaan rabnaa marka inaan weydiino gaariga dhexdiisa wax kasta oo ku jiro sida loo yaqaan ama sida loogu yeero Soomaali ahaan laakiin subxaanallah wax kasta waxay badan yihiin magacyaal oo Ingiriis ah iyo waxay badan yihiin magacyaal oo markaas Talyaani u badan yihiin marka insha Allah waan weydiinayna macalinkeyga waa kana macalin waxaan ka bilaabeynaa meesha ugu horeysa ka bilaabeynaa gaariga meesha laga maamulayo kan maxaa loo yaqaanaa macalin ستيرين أمس شكران waxaa loo yaqaanaa ستيرين أمس شكران steering loo yaqaanaa ama shukaan okay شكران shukaan waxay u egtaa maleynaa shukaansi ma la dhihi jirno okay waa garan steering okay sidoo kale kan maxaa loo yaqaanaa kan macalin kan والليبدا غاريغا waxaa loo yaqaanaa ليبدا أمس مرشو leeba sidoo kale waxaa loo yaqaanaa marsha loo yaqaanaa waa garanay okay waxaa ku xiga halkaan kan asagana maxaa loo yaqaanaa macalin بريك waxaa loo yaqaanaa midkan بريك handbrake loo yaqaanaa ingiriiska waxaa maleynaa handbrake inaad dhahdiin so waxaa filanaa handbrake okay waa garanay macalin halkaas midkan ugu horeeyo ee hadda lugteeda aad saarayo magaciisa maxaa loo yaqaanaa كلاش waxaa loo yaqaanaa كلاش kilash loo yaqaanaa magac kale ma jiraa فرسيون farsione talyaani waa saan rajeynayno iyo kilash ma dhahdo كلاش kilash okay midka labaad ee hadda lugteeda ku taabanaya asagana maxaa loo yaqaanaa بريك break loo yaqaanaa kan geeska u jira asagana maxaa loo yaqaanaa شيلر أمس ليبر shelare ama lebare miya كي ليبر lebar ama shelare geeska kale asagana waxa ka muuqdo بريك break ka muuqdo sababta break loo sameeyay maxay tahay marka taas وقف وبربرتي مركو وحكونا wax baranayo ha marka macalin ahaan ardayga marka haduu wax oo dhibaato geysan rabo in meesha laga celiyo okay waa gartay macalin aad ma san tahay tan maxaa loo yaqaanaa idan cristale okay dhag la siiya miraayada dhaqaysa halkan dhexe oo gaariga brandigiisa ku soo maxaa loo yaqaanaa hon waaye okay hon waaye meeshaas dhankan midig asagana waxaa ka muuqdo sidaa u jeedno waxaa ka muuqdo kan asaga waxaa loo yaqaanaa fareeja loo yaqaanaa meeshaas magac meelada iyadana kaashada loo yaqaanaa okay macalin wax kasta waa garanay runtii aad waa maasan tahay hadda waxaa isku dayi doonaa markii koowaad inaa gaari wado insha Allah ay macalin معلم قاري عم برينا جيل ويا okay حط كرسي جوا واحد فاضي بس صح okay اوكي ايوه قارو صدح مع دولية صح فرسيون بريك يشيلر ايوه قاري من كتماتيك ها صح اوتوماتيك midka hela buu leeyahay اوكي قاري
lix geela gasha lix geela gash sax laba bidaxa iyo laba midiga iyo laba toosa okay laba bidix laba midig laba toos ah Many unbearable hours later. All right, guys. So we done now the driving lesson. So this was our car, and I really enjoy it. But you know, it's really hard. You know, the car was like always stopping. Like when you go into start the car, that was always the most challenging thing I did today. So inshallah, hadda waxaan rabnaa inaan tagno maybe maqaayad Soomaali kadib waxaan rabnaa inaan ka cunno quraac. Inshallah, so aan ragno wixii aan samayn doono inshallah. Hadda waxaan soo raacnay hal mar mooto bajaaj, haddana waxaan tagnaa maqaayad kadibna waxaan isku daynaa inaan cunno cunto aniga Hanad iyo Ismaaciil asla socon inshallah. Okay guys, now I am in Home, what we call in Somali, like the taxi, the normal taxi in Somalia. So maybe we're gonna spend less than 25 cents from here to maybe, let's say 5 kilometers. I'm not sure what it is. So hadda waxaan saaranahay gaariga Homeyga, waxaa la socdo Ismaaciil iyo Hanad sidoo kale. Kan waa darawalkeena, wadigiisa in la arko asaga ma rabo. Inshallah waxaan u soconaa maqaayadii markaan tagno inshallah. I will update you inshallah and we'll see everything inshallah. Asla socona guys inshallah. See you. Maqaayadda hadda waxaan rabnaa inaan quraac ka cunno. Maxaa la heli karaa, maxaa yaal? waxaa yaala bariis iyo baasti iyo digaag farm iyo borosti iyo malay iyo fuul iyo sobayd iyo shakshuka diyaaray. Maqaayada imaanay marka waxaan rabnaa inaan quraac dalbano aniga Ismaaciil iyo Hanad. Marka halkan waxaa joogo yarkii maqaayad ka shaqeynaya. Soomaalidu waxay u yaqaanaan Cavalieri ama magac waxay isticmaalaan oo Talyaani ah. Okay, marka asaga hadda weydii doonaa maqaayadda wax yaalo. Hay saaxib magaca Maxamed Nuur. Maqaayadda hadda waxaan rabnaa inaan quraac ka cunno. maxaa la heli karaa, maxaa yaal? waxaa yaala bariis iyo baasti iyo digaag farm iyo borosti iyo malay iyo fuul iyo sobayd iyo shakshuka diyaaray iyo isbeer iyo maxsuub iyo faasuliya kun iyo faasuliya malay. wax badan aad sheegtay. Cabitaanka maxaa heli karnaa? Cabitaanka waa canloos iyo qaraseeka iyo mushakil iyo Usmaan Dheesoy iyo full cream. Okay, wax kale ma jira oo la cuni karo intaas ahayn ama intaas oo wax dhan? intaas waa soo kaagalmaay. Cabitaanka marka qabow kuleel muxuu kala yahay? cabitaanka waa kalul iyo qabow kala leeyahay. mid waa baraf la'aan mid waa baraf leeyahay. waa gartay. shaah ka waran, shaah kafee ma jiraan meeshaan mise waxaas ma jiraan? shaah ku bishiin iyo shaah caano geel iyo caano boola la helaa. ma la heli karaa hilib geel? hilib geel waa la heli karaa. ka waran oodkac ka waran, oodkac ma la heli karaa? oodkac waa la helaa suuna. waa la heli karaa. Okay, saaxiib waa maasantahay. maqaayadan iyadana magaceed si magaceed xoogaa dad badan sii gaara. xadar almood la maxaa la markuu celi? xadar almood. maqaayadan marka Soomaali bis ma ka shaqeeya ama waddan kale ka Soomaaliya waxa ku shaqeysaa Yemeni isku jiraan ku shaqeysaa. hadda ma joogaan dad oo Yemeni ma joogaan hadda meesha? dad Yemeni way joogaan ha. hal qof ma hadli karnaa Afrikaan ka hadlaa mise Soomaali? Afrika waa ka sii af Soomaaliya qaar waa ka sii English qof yaqaan ma jira? English ma ka sii laakiin Afrika af Soomaaliya maana waa isku dhex jiraan oo ka sii. aad waa maasantahay. cuntada hadda waa noo keensamaan. tahay maasan. ay saaxiibaya.
magacii waa Abdiraxmaan waxaan ahay Soomaali وأنا ناجي علي يمن، ناجي علي صالح يمن. weli waxaa joognaa maqaayad iyo joognaa hadaadka cuntada ku cunaynay hadda halkan waxaa ila sugan wiil walaalkay ah oo ka soo jeeda Yemen ka soo jeedo marka aniga waxaan ku hadlayaa Soomaali asagana wuxuu ku hadlayaa Carabi hadhowna subtitle waxaan sameyn doonaa English insha Allah marka translation will be very difficult but we'll see insha Allah. السلام عليكم أخي. السلام ورحمة الله وبركاته. والآن احنا الحين بالصومال واليمن، احنا يوم سوا يعني ما في فرق. والآن أنا لي 3 سنوات هنا عايشين الحمد لله. الصومال عايشين في اليمن واحنا ويمن عايشين في الصومال والحمد لله إن شاء الله خير وما يكون إلا خير إن شاء الله. وذا الحين احنا هنا بمطعم اليمن هنا شغالين والحمد لله. وذا الحين عايشين من فضل الله الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So alright guys, now I'm very close to our house, so inshallah I'm gonna see you another amazing vlog inshallah. So the next vlog inshallah it will be maybe going to a Somali restaurant or maybe going to somewhere else in Mogadishu, Somalia. But anyways, let me know in the comment section which video would you like to watch. So you can just go to the comment section and write us, hey Isma, Hanad and Abzi, we need to see maybe that place in Somalia and we're gonna film. So let's see, and this video will hit maybe 5k inshallah. So yeah, see you soon and nabadgelyo.